dabcan qof dumar ayaa tahay waxaa jeceshahay inaad isqurxisid ama aad isticmaashid makeup taas oo ay ka mid tahay makeupka loo isticmaalo indhaha adigoo isticmaalaya oo isqurxinaya haddana waxaa laga maarmaan arrimahan soo socda ee muuqaalkan inaad xoogga saartid laga yaabo qaar ka mid ah inaad ogsoon tahay ama aad ku dadaashid sidoo kale waxaa laga yaabaa shantaas arrimood aan muuqaalkan ku sheegi doono in qaar ka mid ah aadan xoogga saarin midaas oo loo baahan yahay inaad kusii dadaashid arrimahaas ayuu muuqaalkeenu ku saabsan yahay daawasho wacan mar kale waa anigoo Dr. Yaxya ugu barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo arag haddii taa markuu ugu horeyso muuqaaladan daawatid subscribe saar sidoo kale like noo saar haddii aad hore nooga mid ahayd arrinta koowaad waxay tahay markaad makeup isticmaashid xilliga habeenka aad seexanaysid haddii makeup kuu marsan yahay inaad makeupkaas aad iska nadiifisid oo aad iska dhaqdid oo aad adigoo nadiif ka ah makeupkaas habeenka aad seexatid adigoo haddana nadiifinayo waxyaabaha kale oo loo baahan yahay haddana inaad xoogga saartid waxay tahay habka u nadiifinaysa adigoo nadiifinayo ayaa laga yaabaa marka qaar in aad qaab saxsaneyn aad u nadiifisid ama xilliga aad nadiifinayso kale aad xoog u sheegatid midaas oo laga yaabo indhaha hareerihiisa oo kale maqaar ku hareerayso inaad madoobaadoo kale aad samaysid taasoo keenaysa inaad xoog u isticmaashid marka waxaad isticmaashaa suuf marka loogu talagala ayaa jiro oo lagu nadiifiyo taas oo xataa maadooyin marka qaar la yiraahdo panthenol ay raacsan tahay oo si fudud ah kaaga nadiifin karo adigoo xoog u sheegan laga yaabo in aad xilli dambe oo kale ka imaatay xafladoo kale oo habeenkina seexatid la rabo oo xoogna u sheegay boobsiis adigoo isdhahayo adigoo marka agabka kugu filna aadan haysan taas oo ku keeni karto waxa madoobaadka hareeraha indhaha oo muuqaal hore aan kaga hadlay marka haddii aad mar yeelatid oo kale qaabka ugu bixiysta aad kugu adkaan karto arrinta labaad waxay tahay burushka marka loo isticmaalo makeupka in aad si maalinle ah aad u dhaqdid aad u nadiifisid oo aad u isticmaashid biyo qandiiran si maalinle ah markaad isticmaashid kadib in aad nadiifisid kadibna aad meel dhigtid sababtan waxay tahay burushka aad ay u jecel yahay waxyaabaha jeermiska oo kale si fudud inuu u soo qaato marka haddii si maalinle ah aad ugu reebtid jeermiskaas waxay door muhiim ah ka ciyaareysaa marka in oo agabka marka aad u isticmaalaysid makeupka mar walba nadiif u noqdo infectionna indhahaaga aan ku samaysmin arrinta saddexaad waxay tahay qalinka marka indha kuusha loo isticmaalo kale meesha aad marinayso ka inaad il gooni ah u lahaatid oo aadan gudaha isha aadan marin ama leenkaas oo aad marisid kaliya timaha baararka hoostooda inaad marisid sababta meeshaas oo leenkaas oo isha gudihiisa loo yaqaano eyeline-ka oo leenkaas cad oo muuqaalka ugu jeediin haddii aad marisid waxay suurtoobaysaa marka in waxa ku yaala waxa la yiraahdo dulduleel yar oo leeyahay oo qanjiro ah marka in aad saameyn aad samaysid ama uu ka xirmo marka ay khatar ugu jirto sida awgeed meeshaas ha marinin oo haddii aad marisid oo jeceshahana ku dadaal in aad ka fogaatid oo kaliya aad marisid timaha baararka hoostooda arrinta afraadna waxay tahay agabka marka makeupka loo isticmaalo waxaa ku jira wax la yiraahdo mascaraas marka oo makeupka loo isticmaalo indhaha marka oo qurxinta indhaha ka mid ah ama makeupka indhaha ka mid ah in 3 bil walbaba aad bedeshid oo aad iska dhaaftid in mascaraha makeupkaas aad isticmaalaysid agabkeeda in muddo badan laga yaabo inuu sanad ku yaalo marka ma fiicno maadooyinka way isbedeli karaan oo khatar ay indhahaaga u keeni karaan marka arrintaasna il gooni u lahaa oo xoog saar oo 3 bil walbaba iska bedel mascaraha aad u isticmaalaysid indhahaaga ama makeupka indhahaaga u isticmaalaysid arrinta ugu dambeyso arrinta shanaadna waxay tahay haddii mar uun infection indhahaaga ay qabsato oo indhihii ku casaadaan oo aragtid in fish indhaha ay keenayaan ha ku keenaan agabkan makeup u isticmaalaysa amaba wax ka baxsan oo ama jira marka gudaha ka imaatay ama wax banaanka infection kaaga imaa haddii uu yahay marka arrinta aad sameynayso waxay tahay dhammaan agabka marka makeupka u isticmaasho mascara hadduu yahay burushka hadduu yahay dhammaan makeupka noocyadiisa kala duwan in aad daadisid oo qashinka aad ku dartid oo aadan dib u isticmaalin sababtoo ah infectionkaas waxaa laga maarmaan in ay raacaan agabka makeupka aad u isticmaalaysid oo haddii marka infectionka xataa markii aad ka daaweysmatid aad dib ugu laabatid agabka marka aad u isticmaali jirtid makeupka inaadan infectionkii uu kugu soo laabto marka waxaa sameynaysaa mar uun infection indhaha hadday dhacaan dhammaan makeupka indhaha u isticmaalaysid wax walbay noqoto qashinkaa ku daraysaa oo waa iska fogeynaysaa
shantaas arrimood waxay ahaayeen shanta arrimood oo ah haddii makeup indhaha aad jeceshahay inaad isticmaashid inaad xoogga saartid waxaa la dhihi karaa waa qaanuun amase waa sharci marka inaad raacdid loo baahan yahay oo haddii aad ka fogaatid ama sida taa ugu dhaqmi weysay marka cawaaqibta ka imaato uun adiga aad ka mas-uul tahay haddii aad tahay qof makeupka isticmaalo shantaas qodob aan sheegay midkee aad kaaga hoos baxo oo aadan ku dadaalin qaybta commentiga igula wadaag intaas ayuu muuqaalkeenu ku eg waxaan idin rajaa caafimaad iyo indhafayow